gudoomiyaha iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland Ismaan Sheekh Cabdi oo weheliyey gudoomiyaha gudiga qadaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa si wada jir ah u shaaciyay qandaraaska wadada isku xiri doonta Hargeysa iyo Kalabeed. Ugu horreyntiina waa kan gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi. Waa munaasabadani waa munaasabad aan ku shaacinayno qandaraaskii lagu dayactiray dib loogu dhisayay wadada u dhaxaysa Hargeysa Kalabeed oo 6 kilometer oo dib loo saari doono asfal kaarbadka la yiraahdo dib loo saaray biidmillaahi tacaala. Sidaad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii gudiga qandaraasyada mas-uuliyadda qaran ee hawsha qandaraasyada iyagaa leh. Anagu waxaan nahay waxaan u joognaa farsamo, waa arrin farsamo weeyi, waxaana nahay hay'adda moogta ay shaqada loo fulinayo oo supervision-kayga yeelanaysa ama kormeerkayga yeelanaysa. Waynu ognahay xaaladda wadadu bari dhaweyd ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii samaynay ku meel gaadha. Wadooyinkeena ay noo dhisnaay muddo badan bay dhisnaay, waxaana u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay haddii alle ku run yahay iyo dayactir rasmi ah. Tamarteena dhaqaalana way noognahay, wax maal gelinaya oo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU da iyo maaragtay hay'adda GSZ oo maaragtay aad mas'uulka ka afanka. Dhankiisa gudoomiyaha gudiga qadaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahiyay nidaamka kala duwan ee shirkaduhu mari doonaan. Arrintaasi waxaan u yiri waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay gudida qandaraasyada saaka oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10-aad 2018-ka. Waxaanu saaka halkan aanu ku baahinaynaa qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aad iyo aad uga soo shaqeeyay mashruucan. Mashruucan bilaabmaya 14-ka bisha dhammaan joornaalada iska Afrika, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, websiteka Somaliland, Thunderboardka, Hadwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cisha oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha kuna eg 7-ka bisha 10-aad 2018-ka. Cid alla ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qayb qaadato mareegaha iyo websaydyada iyo radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Dokumentiga waxaa la qaadanayaa la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha 10-aad. Labada gelinba waanu shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xareysanayaa 18-ka bisha ilaa 5-ka bisha 10-aad. Waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinnaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulayna, waxaan mar labaad idin ballan qaadaynaa annagoo isku duuban haddaanu nahay gudida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay'adda wadooyinka, waxaanu dii ballan qaadaynaa in si transparency ah mashruucaasi u dhici doono. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.